innaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun naf walba geerida way dhadhaminaysaa waxaan marka ugu horraysa halkan tacsi uga dirayaa marxuum siyaasi cali baashe oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu nabadda jecel uguna dunta wanaagsan beesha dhulbahante ee degta deegaamada jamhuuriyadda somalilan waxa uu gaar ahaan siyaasi cali baashi ka soo jeeday magaalada ceeri gaabo waxa uu ka mid ahaa dadka ugu nabadda jecel wanaaga jecel sharafta jecel qarannimada jecel jiritaanka jamhuuriyadda somalilan jecel walaaleynta bulshada jecel ee ku nool jamhuuriyadda somalilan جار هان جوبل كسنة تجمدي سعر جابو مرحوم علي باشا وحقو كسوة شيدا باشا دول بانتا نالية أحمد ودى جاري جابو وحقو كسن ترى دات كهد يا شيري دا شيدا بلشاد الرير سومالي لان شعلينا يونا كود نولا لان قرن مدو دا يا شيري اي ودا اله شدان siyaasi cali baashe waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta wakhti hore ku sugnaa koonfurta dalka la yidhaahdo soomaaliya oo gaar ahaan muqdisho xilaal ka soo qabtay laakiin waxa uu ka soo haajiray marka uu ogaaday in beeshiisa iyo dhammaan bulshada reer somaalilanba aanay u oolin wax wa mustaqbal ahi waxa <laughs> loogu <laughs> yeedho midowgii soomaaliya waxa uu yimi calibaasha somalilan waxa uu ka qayb galay siyaasadda somalilan waxa uu isu soo dhaweeyey bulshada somalilan ilaa iyo maalintaana waxa uu calan cad oo nabadeed u sitay sida uu u walaalayn lahaa bulshada reer somalilan dantoodana ugu sheegi lahaa mar walbana uu ku dagaalami jiray in somalilan jiritaankeedu muqadas yahay bulshada ku dhaqan ee ilaahay ku beerana inay qarannimadooda adkaystaan mooyaane aanay wax kale ku fakerin marxuum siyaasi cali baashe naxariistii janna ilaahay ha ka waraabiyee maanta waxa uu ku sugnaa saaka gelinkii hore sida ay warku nagu soo gaadhay degmada fuqi fuliye ee gobolka sanaag waxa uu u tegey inuu ka hortago weerar la qorsheeyey oo ilaa iyo muqdisho laga soo qorsheeyey ilaa iyo puntland laga soo qorsheeyey ilaa soomaaliya meelay joogtaba laga soo qorsheeyey oo la rabo la rabo in lagu qaado magaalada ceeri gaabo waxa uu ka hortegay in uu baajiyo duulaanka aan danta u ahayn dadka deegaanka bulshada walaalaha ahna lagu kala dilayo jamhuuriyadda somalilanna lagu waxyeelaynayo dood dheer iyo difaac adagoo uu ka galay inaanay maanta danu ahayn dadka deegaanka wadadega ee walaalaha ee jamhuuriyadda somalilan ka wada tirsan in loo soo waarido duulaamo meelo shisho ka yimi oo dad danaystayaaliha ay dabada ka riixayaan isla markaana lagu baabi'inayo wadajirka iyo walaaltinimada dadka deegaamada wadadega iyo qarannimada jamhuuriyadda somalilan dood dheer oo arrinkaa ka galay calibaashe ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyeee waxaa sida warku nagu soo gaadray gacantiisa ku dilay nin la yidhaahdo ina xiinfiniin oo sheegta inuu yahay maayar ceeri gaabowa u soo magacaabay ninka la yidhaaho firdhiye kaasoo sida la sheegay inuu danihiisa iyo sheegashadiisa ka hortegayo cali baashe u arkay isla markaana aan marnaba danaynaynin danta calibaashi marxuum calibaashi ka hadlayay wadajirka dadka walaalaha ah iyo jiritaanka qaranimada jamhuuriyadda somalilan ee duulaanka lagu finin, yahay balse ninka lagu sheega jiri ama xiin finiin ee meelahaa ka, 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 ka sheegtay inuu yahay maayer uu soo magacaabay ninka layidhaa firliya laascanood kasoo magacaabay sida uu ku hadlana sheegtay inuu yahay ninka maayarka u noqonaya ceergaabo kana talinaya ayaa gacantiisa ku dilay sida ay wararku nagu soo gaadheen marxuumkaasina waxa uu u dhintay cali baashe isaga oo nabad raadinaya isagoo so walaaltinimo iyo wadajir bulshada halkaa wada -bul degan raadinaya isaga oo dadka reer somalilan gaar ahaan reer ceeregaabo ee duulaanka lagu soo yahay ee ilaa iyo xamar looga soo hub urursaday ka hortegaya in la waxyeelleeyo ayuu marxuum cali baashe ku dhintay maanta geeridiisina ay ugu timi gacanta lagu sababayna ay tahay mid ka mid a maleeshiyada la isticmaalayo ee loo isticmaalayo inay dadkooda barakiciyaan dhulkooda gubaan dalkooda iyo jamhuuriyaddooda somalilanna ay nabadgelyo darro ka abuuraan ninka ayuu gacantiisa ku baxay waannu u ducaynaynaa waa u tacsiyadaynaynaa ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo inta isagoo kale ah ee wanaagga jecelna ilaahay ha ilaaliyo وحوها سومالي لاندر وحوها موادن وحوها نبات سعل إلى هاي نحريتي تنوها كورابي وبحلم 24